magaaladan ku taala dalka Norway oo ka tirsan qaarada Yurub ayaa waxa qiyaasan ku nool laay 3 kun oo qof. Magaaladan oo la yiraahdo Longyearbyen ayaa jasiirad ku taala bartamaha dalka Norway, waxaana khasab ah in qofkii ku xanuunsada gudaha magaalada uu isaga baxo hadii uu ku dhintana laguma aasi karo magaaladaas. Qofka markuu xanuunsado ama sakaraad noqdo waxaa loo dirayaa magaalooyinka kale ee dalka Norway si halkaas ugu geeriyoodaan. Waxaana jira sharci ah in hadii qofku uu ku dhinto aysan cidna xabaali karin. Sharcigan ayaa magaalada Longyearbyen ka dhaqan galay muddo ka badan 80 sanadood ka hor, waxaana sanadkii 1918 albaabada laisugu dhaftay xabaalaha magaalada oo dhan. Magaalada Longyearbyen ayaa ah magaalo aada u qabow oo inteeda badan baraf ah, waxaana mararka qaar qabowgu u gaara -10 degree oo qabow xad dhaaf ah. Sanadkii 1918 adduunka oo dhan waxaa ka dilaacay hargab lagu magacaabo Spanish Flu, kaas oo ku dhacay dad lagu qiyaaso 500 milyan oo qof. Meelaha uu ka dilaacay xanuunkaas waxaa ka mid ah magaaladan oo dad gaaraya ilaa 11 qof ay ugu dhinteen, dadkaas oo lagu aasay isla magaaladaas. Balse qabowga magaalada oo aada u daran ayaa waxa ay keentay in dadkii u geeriyooda xanuunka ee la aasay magaalada uusan jirkooda baabi'in, taas oo khubarada caafimaadka ay sheegeen inay jirto halis ah in xanuunka ay mar kale dadku qaadi karaan. Dadkii u dhintay ee lagu aasay magaalada, kuwa oo jirkooda uusan burburin, welina sidiisii yahay. Dr. Kirsty Tacken oo ka tirsan jaamacadda Windsor iyo koox uu hoggaaminayo ayaa tagay magaalada si ay wax uga ogaadaan arrintan. Waxay tijaabo ka soo qaadeen qof u dhintay xanuunka oo lagu aasay magaaladan. Waxayna ogaadeen in wali xanuunka Spanish Flu uu jirkiisa ku jiro. Kristi Maya oo sidoo kale ka tirsan jaamacadda sayniska iyo tiknoolajiyadda ee Norway ayaa hore u sharaxay sababta aan dadka loogu aasi karin magaaladaas. Sababta dhulkan mar walba barafka ah aanan dadka loogu aasi karin ayaa waxa ay tahay in qofka marka uu dhinto halkii la rabay in jirkiisu uu baabo uusan sidaa noqonaynin, sidoo kalena barafku uu bannaanka usoo saarayo mayd, ayuu yiri Christian Maya. Wuxuu sidoo kale sheegay in barafkaas uu sii nooleyn karo cudurka oo qofku u dhintay, taasina ay keeni karto in dadka degan magaalada ay qaadaan xanuunka. Haddii aad u malaynayso in aad dhimanayso, waxaa la sameynayaa dadaal walba oo lagugu geyn karo meel ka baxsan magaalada, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Arrintan ayay saraakiisha dowladda Norway ee magaalada Longyearbyen waxa ay sheegeen in haddii aan la dhaqan gelin ay horseedi lahayd dhibaato caafimaad, waana sababta keentay inay la yimaadaan qorshahan horseeday in dadka laga mamnuuco in lagu aaso magaaladan. Khubarada caafimaadku waxay sidoo kale sheegeen in xanuunada ay u dhintaan dadka lagu aaso magaalada ay si sahlan ku faafi karaan. Mas-uuliyiinta dowladdu waxaa kale oo ay sheegeen in haddii dadka deegaanka ay taabtaan meydadkaas ay si sahlan ku qaadi karaan Spanish Flu oo mar dunida u faafay si la mid ah fayraska corona. Xabaalaha magaalada Longyearbyen ayaana ah kuwa aanay dadka deegaanku ku tashanin. Hergebka Spanish ayaa la aaminsan yahay in caalamka uu ka dilay in ka badan 50 milyan oo qofa.